wasiirka cusub ee shaqada iyo dib u habeynta waddanka Djibouti Umar Cabdi Siciid oo ku guda jira booqashada isbarasho ee uu la yeelanayo waaxyaha iyo laamaha kala duwan ee wasaaraddiisa hoos yimaada waxaana uu maanta wasiirka cusub ee shaqadu gaaray xarunta sanduuqa qaran ee horumarka bulsho ay ku leedahay Palas Milenic halkaasi oo ay ku soo dhaweysay agaasimaha sanduuqa qaran ee dhowrista bulsho Marwo Deeqa Axmed Roble waxana looga warbixiyay wasiirka qaybaha kala duwan iyo xafiisyada xarunta sanduuqa qaran ee ku taala Palas Milenic oo uu horey u ahaan jirtay banka BCE waxana si qoto dheer wasiirka looga warbixiyay hanaanka shaqo ee sanduuqan horumarinta bulsho sidoo kale wasiirka shaqadu waxa uu booqday xarunta dhexe ee xafiiska sanduuqa qaran ee bulsho ee ku yaala caasimadda waxana uu ku horeeyay qaybta caafimaadka gargaarka degdega ah oo looga warbixiyay adeegyada caafimaad ee ay bixiso qaybtaasi waxa kale oo uu booqday qaybaha kala duwan ee xaruntaasi qaybta aya maalka ee ama literate-ka loo yaqaan iyo qaybaha xirfadaha shaqo u qaabilsan waxana wasiirka halkaasi warbixino ka siiyay mas'uuliyiinta kala duwan ee xafiisyadaasi oo ugu horeeyso agaasim arwo deeqa axmed roble dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed